qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waan raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10-aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii dayno markii aan quusannay. Iyagii naftigoodii waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayn, haddaan dowladdii federaalka nahay ka soo shaqeeya, wixii adkeyntaan aan aragno waxna ii keena, waxna qaat. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey meel dhexe iyo wax soo madmadoobayeen. Waxay keeneen axsaabihii in sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codaynayana iyagana sidoodo kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdama aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayna aan la hadalno qorshahan cusubna uusan dhib lahayn. Haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaato, dhib u arkaayeen, kii 16-kiina 2016-na uusan ahayn, waa ka biidiideen nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku cazmo. Marka Muqdisho yaan ku cazmo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee maxaanku wadaa September 17 aan go'aanka ku qaadanay. Taasina waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii dhusmareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17-kii September heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iskalahaa, yaa qoray. Xeerkaygu wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii samareeb 3 aan joognay aan ku iri qol gala, soo mad madoweysta waxa rabtaan, waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golaha shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey waxaan ku yiri qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqeynayeen bil ku dhawaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damcay inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaale fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobeynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Dani, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yiri ma waxba idinkugu harsan, haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiino ama ka noqotaan, ma yiraahdeen kama noqonayno, wixii rabno waa helno, waana ka adkaanay. Waayo anigu waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan, wixiidan wax ka soo noqonaya male. Ee baarlamaanka noogee hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixinaa. Xitaa heshiis ku dhaafmaynays afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Soomaaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba
si aad ah iyo uga dibeed garayeen waxaad ku aragteenna saas iyo ku dhameeyeen iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso maxamed mursal markhaatiyuu ka yahay waxaan ku adkaysanay in guddiga madax bannaan loo daayo waa diideen maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay ama guddiyada laysku qabsan doonaa bacdamaa guddigan guddi qaran u yahay shaqadiisana la yaqaano dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah amaay tahay guddigan guddiga ku habboon calaa ayi xaal September 17 heshiiskii ahaa oo iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn haddana nasiib darro waa diideen haddana waa diideen waxaa diiday puntland iyo jubbaland nasiib darro si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkan ugu ceebeenna shacabka soomaaliyaysan qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxiseen intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey waxaan ummaddao dhan baa arkaysee magacyada keena horeyna aan wadno wixii khalad ah oo ku jirana annagoo socono oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo waa la diiday waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad waxay khasabtay in aan ugu yeero shir shirkaas intaan ugu yeerin ka hor markii aan anigu ku daalay yaa waxaan u diray ra-iisul wasaaraha oo siciidani uu yiri ii soo dir ra-iisul wasaaraha aan ra-iisul wasaarahan wada hadlaynaaye ra-iisul wasaarahan u diray ra-iisul wasaaraha wuxuu maxaan ku raaxdaa joogay meesha leedahay garowe magaalada garowe 10 beri ku dhowaad 7 beri markay ugu yartahay waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo waa lagu fashilmay waa suuroba wadi intaas kumayna joogsan waxaan islahaa axmed qorqoor iyay dadku isugu dhow yihiin dani axmed qorqoor yaan u diray aan ku yidhi bal la soo xaal haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xalin karno bal ka keen dalab hadday hayaan waa tegey horay kama tegin meesha ahayd samareebe xamar yuu toos u yimid isagoo farrintii wada iyo dalabkii markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay waa tanaasulkii 5aad waxaan nihi ku celi waa ka aqbalnay inta 3 arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye xaqiiqatan anigu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah waxaan filayay haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waa iga soo horreysay oo wasiir dube yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon laakiin rajaa jirta waxaan ku ballannay in aan hore u soconno haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno maxaa la yidhaahdaa impaskaas ama hakadkaas na galay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17 September waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalaheen aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas
17 سبتمبر تاسو هدي صورت قشو أما صورت قلو ويدو أي واجب تهي إن المركلة دب لذي كوغو سو عليو سيدي آد أغا قادتان كالنتينا كو آدن أرماها مسيريغا أي دالك سيدة دورشاد قود أي قرنكا كرميتكا أو ده دستوريغا وقولهان سي شرعيا ولي ولا ليال أنه ديار وحونا دورشو أساس كيدو يهي تضوي طون كي سبتمبر وحانا وقب حي وقت آدو فربدا لغسو بلابو جولاي جون أني راهدو سنة كي لسو دافي إلا شالي وانا وران كارو مدو كبدا سديد بلود سغال بلود ويهي انتي آن سيحني كي دنبه وحا لغا جوغا شن بلود يا لغا جوغا وحلو باهن يهي انا خروس عنو او آن قلنو دورشو إن كستو أي سندعي دونين فراخ دستوري أي سندعي دونين إذوك نفتقين إن الله اللي كرتان والهن وأتقوقن عن كرتان تدوي طوانكي سبتمبر هجيسكي أها إن دي بلوغو نقضو أو لغمرا كانو أما لغمرا داليو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكاليا إن مدحويني أرتو حان الدين شيخ يا حلبانة الشرفت له حراسات كله إلى اليوم حراسات كصعب إنه ما أقوله ميسنا إلا كرا عم أقوله قف كفكر كيسو عبر كرا كلن كارنا كمان تا هل كان أيو كل جاي وافدين هنا إلى مدحوينا جمهورية الفدرال كوكبحو هذه هذا ما سنتين.